أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warkaabiinimo calan sida mid iyo waahabiinimo 4 soo galay soo qodob xasaasi ah ina soo saaro fadlan la joog xog xasaasi ah wasiir qadiija oo qarka u saaran in xilka laga qaado kadib markii daacwad xoogan laga gudbiyay loona gudbiyay Roble iyo Farmaajo isla markaasina wasaaradda ayaa waxa ay ka ceyrisay qof kasta oo ka soo jeeda maamulka Puntland isla markaasina waxay ku bedeshay dad ayada qaraabo la ah si ay hadhow u codeeyaan ama kursiga baarlamaanka ay ku soo laabato shaqaale ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda qadiija محمد ديري كو ايديي ان اي بوسكو دي كو بدشي داد اي كو شيغين ارغدي او دوران لهيد ان اي مركلة كو سو نغطو غلاها شعبك فدرالك سوماليا شقالها ايا دعود كدن اه وزير قديجة او قد بيه حفيز كمدح وينها الرئيس الوزارة وزارة دمالية دا قد ديگا قرنكا اي شقالها الرئيس كا اي هانتي دورك قد دي حفيز كحير الالين تقرنكا وحانا سيدو كلل اوغيسيي وزير كو حيغين كوزارة دا غرغاركا waxa ay yiraahdeen waxaan si xushmad leh halkaan idin kugu soo gudbinayna annaga oo ah shaqaale ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka kana shaqeynayay muddo 4 sano ah isla markaasina naftooda iyo waqtigooda u xuray u adeegida dalka iyo dadka Soomaaliyeed in badanna ugu soo dulqaadanayay duruufo amni iyo mid dhaqaale annagoo gudanayna waajibaadkeena shaqo ayaa waxa xadgudub nagula kacay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka ayaa lagu yiri warqad dacwad ah oo loo gudbiyay xafiisyada aan kor ku soo sheegnay sidoo kale dacwada laga gudbiyay wasiir Qadiija ayaa lagu yiri shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaaleysiintooda waxa markii hore loo maray si waafaqsan sharciga shaqaalaha iyo dastuurka dalka iyagoo ku soo baxay imtixaan habda furnaan ahay kaas oo muuqaaladiisa laga heli karo baraha bulshada shaqaalaha dacwada ka gudbiyay wasiir Qadiija ayaa waxa ay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Puntland wasiir Qadiija wali kama jawaabin eedeynta loo soo jeediyay oo ku soo aadaysa xilli ay isku diyaarinayso tartanka kursiga golaha shacabka oo ay ku fadhiisay muddo 20 sano ah si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa dacwo ka gudbiyay wasiir Qadiijo isla markaasina waxa ay sheegeen in gabi ahaanba lagu fadhiisay dad ayada qaraabo la ah waxa ayna doonaysa in ay u codeeyaan amaba ergada u codeyn lahay gursigooda ay wiilashooda iminka ku taxaday jagadaasi xaaladda ayaa ku cakiran mana looga saacadaha soo socda in xilka laga qaadi doono dhinaca kale gudoomiyaha aqalka sare oo ku baaqay in la joojiyo doorashada golaha shacabka ee Soomaaliland gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ku baaqay in la joojiyo doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuwa Soomaaliland taasoo ka dhacaysa magaalada Muqdisho kadib markii loo mari waayay hanaankii iyo habraaca lagu heshiiyay sida ku cad qoraal uu soo saaray gudoomiyaha aqalka sare gudoomiyaha ayaa sheegay in aan la shaacin karin ilaa tartanka kuraasta ilaa xal buuxda laga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashada ee ku saabsan in hanaanka lagu heshiiyay la hareer maro iyadoo la hubinayo habsami u socodka doorashada iyo sugnaanta doorasho ku dhacda si xor iyo xalaal ah oo daahfuran waafaqsan habraacyada doorashada ee lagu heshiiyay ee 17 September 2007 May waxaa lagu wargelinayaa gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada Waqooyi iyo gudiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal in la joojiyo gabi ahaanba faafinta kuraasta 16 ah inta go'aan laga gaaray oo la xaqiijinayo odayaasha dhaqanka iyo qoondada haweenka ayaa lagu yiri warqada uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdullaahi fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble oo miiciye libaax la soo baxay isla markaasina la saftay farmaajo qorqor lafta gareen dawladda qadar iyo cid kasta oo ka soo horjeeda dawladnimada iyo midowga mucaaradka waxaa muhiim ah inaan mucaaradka iyo shacabka soomaaliyeed ay ku kahdoomin kuna qaldamin kuna jahwareerin war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare roble kuna saabsan dib u soo noolaynta doorashada boobka ahi ee la qaadacay lana soo dhaafay ka qaybgalkeeda dambe iyadoo kuwii ka dambeeyay boobka musuqmaasuqa doorashada ay awood buuxda haystaan qadar eritreya iyo etoobiya hiil iyo hooba la garab taagan yihiin waxayna adeegsanayaan ciidamo maleeshiyaad ah iyo madaxweynayaal dowlad goboleed iyo guddiga doorashada ay madaxdooda keensadeen baraha bulshadana ka wadaan marin habaabin iyo aflagaado xoogan ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble wuxuu maalin cad ka tagay mas-uuliyadihii hoggaaminta doorashada loo xil saaray iyo ka ilaalinta farmaajo doorashada uu doonayo inuu boobo ama carqaladeeyo nasiib darro wuxuu doortay inuu la safto farmaajo Fahad Yasiin qorqor iyo lafta gareen
si loo boobo doorashada wuxuuna karaamada iyo kalsoonida ka qaaday shacabkii iyo mucaaradkii aaminay. Sida rasuulkeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laga soo wariyay qof muslim ah mu'min ah laba goorgod lagama wada qaniino waana mas'uuliyadda saaran qofka muslimka ahi inuu ka feejignaado ka digtoonaado. Nagarta kuwa qaaimiinta ahi xadgudubyada iyo ballanka baxyada ra'iisul wasaare Roble waa bateen yaan mar kale la siin ahmiyad. War saxaafadeedka marin habaabinta iyo waqti lumiska ahi kuraasta golaha shacabka ee la boobayo ama la baalmaray habraaca doorashada waa ka badan yihiin 20 kursi hase yeeshee ma jiro musharax la boobay ama lagu xadgudbay oo doonayo inuu 3,000 oo dollar kale ku karfano boobka loo geystay lacagtaasi la siinayo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo diyaar u ah xalaalaynta 99% kuraasta la boobay. Midowga badbaado qaran Soomaaliya waxaa laga sugayaa mowqif xilka looga qaadayo dowladda federaalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku dirtay kala qaybisay haddana ku wada wadada burburka iyo colaadda sokeeye. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gebi ahaan baxarkihii goostay isla markaasina waxa uu si toos isugu dhiibay dowladda Qatar, Eritrea, Farmaajo iyo Fahd Yaasin isla markaasina ummaddii Soomaaliyeed gebi ahaan buu qayaanay. Midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa loogu baaqay in aysan mar kale aaminin xataa haddii uu miiska ugu yimaado isla markaasina u dhaarto ninkaasi waa u gadan yahay waa uuna isdhiibay. Ummadii hayda yowdaya mar hore dawgii ka hallaabay, ummadii hay damiirtii dadnimadaaha laga saaray, ummadii hay la dandaansadee lagu dul noolaado, ummadii hay ninkii dililahay daba gucleynaysa, ummadii hay wixii loo dirsado aan marnaba diidin, ummadii hay markii la isku diro lagu danaysaay, ummadii hay dariiqay furtaba dayrka lagu gooy, ummadii hay daqliga dhiibatay lagu dilowhay, ummadii hay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay. Damiir xumadu waa waxaad salaad shalay u dayrteen maantana yariisow nin dila idin dul joogaah galaalow dambeeye ma arag geesi daba joog adinkaa dayacay eeda wucogal ma dilateen war diiwaanka waxaa idinku qoran waa damiir xumi. Hadba dowlad beebeen hoo dacaru hoostaalo iyo dana diktaatooriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray. War waa kaa dariiqyada ka xiray dumarka fooshaah, waa kaa dibad baxyaashii risaas kula dul heesaah, waa kaa gada ku duulaamayo dhiigu daad yahay, waa kaa dastuurkii qoray diiday oo nacay. Dekad iyo madaar iyo kambani deeqdii laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin, duruus iyo tacliin seera tahay nabad warkeerdaay, daryeel caafimaadnuusan jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayay. Hanna daayo noloshayna waa uga diraayaayo waa dufayli aan garan xishoodiina soo barane. Xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday, dan kaleeta mahaya inuu daawo noo yahay, dadka inuu gumaado rabaa duqsidiisii, diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba ah. Damaca iyo ujeedada haddaan yara daraasayay, doc kastaba haddaan fiiriye diradda u saaray, dabcigoo wata waa midkaad shalay ku diideen oo odaygii darraad kama duuna waa ul iyo diir. War waa dhega dameer oo kale wax isma doorshaano reer diini waa lagu yaqaan damcan suuleynin. Xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan, dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido, doonno waa ku cararaan markay dacar abuuraan. Dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayee naaxday, dekadii haddaad muruxsatay dhururuq noo diiday, waxba damuciyow kula durgina dib uga soo laabo. War deeqdaynu waad aruursatay doorasho u kaalay, haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay. Afartaas runtoon dulum lahayn delma uu sheegay, daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday, danti uu lahay ma u cabiray doqon imoodeene, afar kalena dulkan hurda deyrma ugu waabay. Cumarow diciifta iyo deequ xilataaba, qoorqoor diciifta iyo deequ xilataaba, Caliyow diciifta iyo deequ xilataaba, darajadan dadkii lagu helayo weliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus, dariiqyadina waa laga xirto noloshi loo diid, waxaana loogu sii diray haddana waa dil wadareed. Asagaana deeqe haddii daa'im laga reebo, dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane, qosolkuba danaano ugalaa dul horaa yiriye, afka xaaddaba loogu xiray barasho waa deeq. Ummaddan dariiqay martaba lagu dilowhaayo, hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodaysa, dhacdaduu dambaysa wadnuhu ila dikaamaahay, maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyaayo, miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin. Adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara, halka uu ka duulan tagaa laga damoodaa, derbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaane, nin kastaba dadkiisa u yahay door la faansado dagaal idin ma farin ee maxaa hadal idin diiday.
waxaan kula dardaarmaa bulshada dhabule deegaanka dulqaadinay lahaadaan wax badan umad dambeeyaan dagaal inuu bilowdo raba sidan dayayay dantu naga lahayo san helin waan ka digayay dhaqaatiirtay dooxeen walun la isu dayeen ninki dilay waxa iiga darankii nin idilay waxa iiga darankii u soo diray doqonnamihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnaceebyo waa aana raac sanada duugnaay soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsatay wada dulaaliina rashwaduna u daa'imantahay dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugee daweyn qataaba fadlan haddii aad ka mid tahay dhegaystayaasha warbaahinta calansida media ee sida weyn ugu xiran ra'yigaaga ka dhiiba qodobada soo socda midowga musharaxiinta mucaaradka oo horay u qaadacay doorashada dalka ayaa hadda ka shiraya sidii dalka looga badbaadin lahaa qaswadayaasha farmaajo iyo fahad yaasiin maxaa laga filan karaa gole cusub mise ciidankii badbaado qaran in ay dib ugu soo celiyaan magaalada muqdisho ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble oo si weyn u qayaameeyey mucaaradka ballantiina uga baxay mar kale ma aamini karaan farmaajo iyo fahad yaasiin oo ciidamo cusub muqdisho kala soo degay waxayna doonayaan in ay difaac adag ka galaan badbaado qaran haddii magaalada muqdisho dib ugu soo laabtaan ciidankii qaranka ayay dalka ku burburinayaan xur ayaad u tahay ra'yigaaga hubaal meel fog ayaanu gaarsiin doonaa fadlan 4 daqiiqo ku soo koob kuna bilow calansida media magacaaga fadlan nala joog dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka